waana dhegaysaaye ninka warkaas ku hadlaaye oo magaca beentaa qaatay anigana gurigaygii waa hal guryo oo xaasad ku yaal. Qayba kamid aan qabana waa kan laha, aniga gurigayga qayb kamidana ma qabsan mana qabsan karaan. Marka guddoomiye, waxaad iga warantaa bal dagaalada galabta meelaha ay ka dhaceen oo kamid ah degmada aniga wax dagaal oon ka waramaayo ma jiro. Gurigayga lama qabsan, si deegaana oo qabiila ayaana isu difaacaynaa anagu iyo annagu waa isaynaa. Military strategy wuxuu bilaa horta inaad isdifaacdo, markaad difaacaad adkaysata aad u diyaar garowdo inaad dad iska dhiciso. Dowlo ayaan isku hadlaynay, laakiin si qabiila ayaan markii dowladda ay wax difaaci weysa difaaceena u dhiganna waa xaqiijinay, iyagoo godad ku jiray meela wax ka didaan, saganima xataa ay ku istaagaane labadooda gacallugood ay kula hoogsadaan male iska labada askariyo kuwada oo isgarab joogtana markay risaasta kala qaadayaan waa isu gurguurtaan. Labadooda cagood kuma istaagi karaan mar haddaan habkaas foolxumada. Marka ciidamadan qabiilka ayaa hogaaminaya, qabiilka waxaa hogaaminaya saraakiil deegaanka u dhalatay dowladda nafteeduna waa kaafuree oo gacnay ku leedaha, maxaa yeelay dhulka haddii la xureeyo iyada ayaa u dowla ah. Kiya ugaanda uganda iyo burindiya dalka xuray haya, annagu annagoo muwaadiniina qabiilna aha ayaan inaan xuraynta dalka ka qayb qaadana go'aansanay. Dabadeedna meeshii aanun xurayno maamulka dowladda ayaa ka shaqeeya sidaa awgeed, laakiin waxaan rabnaa in aanun awooddayna muujino shirko inaa xoogayna inaan gelinna ma rabno. Waxaan rabnaa si cad annagoo qofaan ilaahay ahayn ugu cabsahayn ayaan soo soconaa. Maxamed Deere, magaalada Muqdisho marka laga hadlayo, runtii shabaab waxay dagaalo kula jiraan dowladda kumeelgaarka ee Soomaaliya oo taageero ka helaysa beesha caalamka iyo ciidamo ka tirsan kuwa midooda Afrika ee ka socda wadamada Uganda iyo Burundi. Marka adinkoo qabiila, qaabkee kula dagaalami kartaan Al-Shabaab? Qaabkaan ku dagaalamayna hadda lays arka haddana waa caddaatay, maxaa yeelay maalinta ciidanka dowladda kasoo baxay ilaa maalintaa joogsan qaatanala kama qabsan. Waxaad sheegtay inaad ka mid tahay saraakiisha beesha Afgaal ee waqooyiga Muqdisho kula dagaalamaya xarakada Shabaab Almujaahidiin. Saraakiil ka tirsan xarakada Shabaab Almujaahidiin waxa ay kasoo jeedaan beesha Mudulood. Horta anigu sargaal ma ihi, nin oday oo siyaasi ahaan ahay. Saraakiisha hogaanka ayaan kaakulaynaa, fikirna waa ku biirinayaa. Marka hadda dhulkii beesha ay lahayd magaalada Muqdisho iyo gobollada dalka, beeshu lahaydo dhan waa qabanaynaa, kadibna weliba beeraha kale oon diriska nahay ayaan u kaalmayaynaa haday gacannooda baahda. Su-aasha ugu dambeysa guddoomiye Ahlusunna Waljamaaca, dowladdii ayay ka baxday, deegaano galgaduud ka midna way ka talisaa, adna waxaad sheegtay in qaab beeleed oo beesha Mudulood ay weerar ku tahay deegaanada Shabaab ay ka taliyaan, bal maxaad ugu baaqaysaa Ahlusunna Waljamaaca? Cid allaalaya cidda qorashideedka oon hooska dowladda ku jirin oo aan ku hergelaynin hooska dowladda oo inay inta hooska dowladda bannaanka ka tagta qora haysata rabta iska kayna dhicisa, ma Ahlusunna ahaataa ma Ahlujinn ahaatee, anagu warkaasna ma dhaqaan, deegaano waa naqaan, qaliil deegaankiisi jooga waa naqaan, anagu wax kaloo aanu naqaanna ma jirta haba yaraatee. Ahlusunna iyo warkeedana xisaabka ilaahay ka been sheegaya oo in ilaahay carada waasiciye oo ishtaqoodi ilaahay qur-aan ogeyn diinka iyagoo aan ka been sheegina ay guulal siyaasadeedya kuwa masab siyaasadeedya mid caadiyaba gaari karaan aan ogeyn oo iimaanku ka baxayo kitaabka ka been sheegaya. Dadkoo garaa Ahlusunnaa niman qorya qaato maawar rabo waaye ma ahan Ahlusunna ma maawar. Marka inaba lagu doonaa loo baahan yahay nin deegaankiisa inta la qabsado aanku xukuma la yidhaah, waxaas wax shaqeyhaya ma ahan. Taas horaan u diidnay, haddaan taas ogolnaana diriga laysmaba jiijiideeno rakala ayaa dowladnimadan qaadan lahaa. Marka annagu amay isu caqli ceshaan ama wax yimaadiin amay wax sidaas ayaan dhahay, annaga dowladdaan annagaa soo dooranay khayaarka inay ku timid ahrumaato hasamaato dad islaam ahaan nahay, islaamkuna wixii heshiisa u galay inay difaacaan la raba, annaga dowladdaanaan difaacayn. Idka haysata ogolaanshana ama Ahlusunna ahaata ama Ahlujinn ha ahaatee waa ogolnahay inay deegaanka wax ka joogto, laakiin qoray nin haysta oon dowladda